waa munaasabad ay ku qalin jibinayeen ku dhawaad 200 arday kuwaasi oo dhameeyay dugsiga sare ee iskuulka Barbe. Ardaydan dhiganaysay iskuulka hoose dhexe ee sare ee Barbe hadda ay ka qalin badasheen dugsigooda sare. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu soo gootiyay ardaydan, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, waalidiinta ardayda qaarkood, madax ka socotay jaamacadaha dalka, imaamulka macallimiinta iskuulka Barbe. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Cabdullaahi Xasan Cilmi oo ah madaxa tacliinta iskuulka Barbe iyo Amiin Maxamed Shiiq oo ku hadlayay afka macallimiinta. Waxayna yiraahdeen ardaydan maanta qalin jibinaysa waxay soo martay dhibaatooyin badan oo masalan xagga deegaan ah iyo muxuu ahay markay iskuulka soo aadayeen ay maxay la kulmeen oo ah jaam dhaca, maxay ahayday guryoodii oo dheer, qaarkood guryihii ay ka guureen meelo kale ay tageen, yacni distance dheer ay ka soo lugeynayeen. Maanta marka waxa weeye waxay joogaan maalintii ay ka qalin bedeli lahaayeen dugsiga sare, annagana waan u hambalyeynaynaa. Waxaan rabaa oo kale waxaad ilmahan waxaa soo barbaariyey waalidiin badan oo waalidkaasu mar walba uu isku toobnay in ilmahoodu ay gaaraan wax ay bartaan oo juhdi badan geliyey. Ardayda quruxda badan ee qalin bedelanaysa bahda tacliin iyo tanaad, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan doonayaa inaan halkan ka adeegsado oraahyada la adeegsado xilligani kale marka la qalin jibinaayo. Waa dhammaadkii bilowga waxbarashada, ma ahan dhammaadkii waxbarashada. Waxaa hadda idin bilaabmaya waxbarashada macaankeeda geediga dheer hadduu idin bilaabanaya dhammaantiin. Waxaa idiin rajayn doonaa inay idiin noqoto bilowga waxbarashada oo aad hore u socotaan. Nasra Macalin Maxamed oo ka mid ahay waalidiinta ay ardaydooda qalin jibinayeen ayaa dareenkeeda ka hadashay. Anigoo u hadlaayo waalidiinta ardayda qalin jibinayso oo maxay ahayd u garabkayga taagan yahay wiilkayga qalin jibinayo, runtii waxaan la gariirayaa farxad waaye. Gacnahayga waxa ka socda waa gariir farxad waaye. Alxamdulillaah, maasha Allah. Maxamed Axmed Mire oo ka socday jaamacadda Dhaaha University ayaa ballan qaaday inay ka jaamacad ahaan bixin doonaan mixnooyin waxbarasho oo ay siinayaan ardayda ka qalin jibisay iskuulka Barbe. Waxaan har inta meeshaan fadhisay Barbe ka baxday, maadaama iskuulku iyo jaamacaddu ay yihiin saaxiibo, arday kasta oo Barbe ka socda daruufta uu haysto haysa ee iskuulkiisa uu ku dhiganayo inay qaabilayso cid ka badan hadli doonto insha Allah. Waana mas-uuliyad la ii soo dhiibay kuliyad kasta oo medicine ugu weynta. Waana ballan soo booqda jaamacadda. Waxaan leeyahay insha Allahu Allah idin guuleysiiyo. Qaar ka mid ah ardayda qalin jibinaysa ayaa dareenkooda inooga warbixiyay, waxayna sheegeen inaysan waxbarashadooda halkan ku hakin doonin. Anigoo ah Xaalad Cabdisalaam Xasan, maanta waa faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Haddaan nahay iskuulka Barbe, dhammaan ardayda waxaan u rajaynayaa guul iyo gabanimo. Tan ma la soo koobi karo. Ma waa maalintii ugu horreysay oo maalintii xalfadda oo maalintii farxaddeeda ay tahay waa maanta ah oo la qaadanayo, qayb la qaadanayo Barbe family. Barbe xalfadeeda lama soo koobi karo. Iskuulkana Barbe waxaa waaye iskooladii hadda maan, iskooladii qadiimiga waaye lasoo halgamay. Ugu dambeyntii, maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Barbe, Jeylaani Xasan Maxamed, ayaa soo xiray munaasabadda isagoo kalmado dhiirrigelin ah u jeediyay ardayda. Dadaalka aad wadaan inaad sii kordhisaan, maxaa yeelay intaan wada joognay iskuulka wax badan waa ka wada hadalnay, wax badanna waa isu sheegnay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yiraahdo waanadii iyo wixii aan idin soo barnay in aad sii wadaan oo aydan joojin oo Ilaah idinkiisa aad dhammaystirtaan. Waalidiintii idinku soo tiri tacabeeshayna waxa waaye inaad u abaalgudaan oo waalidiintii aad yacni heerkan idin soo gaarsiiyey idinkana aad mar labaad ka qabataan. Maxaa yeelay Ilaahay waa markuu ka hadlayay wuu sheegay waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, maxaa la wuxuu jiyey, wabilwaalidayni ihsaanan,
marka waalidka meel dhow ma joogo haddaad u malaynayso inuu meel dhow joogo waalidka meel dhow ma joogo marka waxaan rabaa waalidkaaga inaad fiiro gaara u yeelato inaad tixgeliso in wax alla wixii aad qabsan lahayd adiga isaga inaad ka horumariso ardaydan ayaa ah dufcadii 19aad ee ka qalin jibisa iskuulka hoose dhexe sare ee Barbe Safiye Ismaan Cabdulle Shabeelle TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account kaaga iyo Mastercard kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet.